dabcan wixii dhacay waa la sheegay laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro dadka u tagan kamid ahaa guddoomiye mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya qodobadii uu sheegay xildhibaan mahad salaad ayaa ina dhex maray laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta anaa dalbaday muddo kordhinna waa la samaynaa maalinta la samaynayana waxaan keenayaa 200 oo ciidan xil looga hebeyeysanaya lama arko yacni siduu u indha adagyahay ugu dhiiran yahay marka runtii wax oo cajiib haya dhaqamadiisa markaan fiirinay sida xildhibaanuhu uu sheegay dee ninka oday horaan u naqiyanay waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jaray kasoo badbaadiyo kasoo bixiyay filla soomaaliya ninku maantau adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay laakiin waxaa noo soo baxday maxamed cabdullaahi mursalin uu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo sababtu ay tahay maxamed mursal fikir ahaan sababtu ay tahay waa nin aad moodo inuu weli nuugayo sac mayid ah oo mar hore dhinta oo caana ka nuugayo waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo dalkan xakumo weli welina sii xakumi doono marka ninkaas wuxuu aaminsan wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo dabcan maxamed mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka soomaaliyeed ama inta ka soo taga xataa qaranka soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo wuxuu qaban lahaa sida farmaajo ula heshiiyey cabdirasiid janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilaha la soo qabto ayuu ka sii daayi lahaa ninka la yidhaahdo mukhtaar roobo laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii uu hayay shacabka uu metelo inuu say u dhan tahayba un sambuusi wax lamida ku iibsaday go-aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma ah waa warqad qatar ah waa warqad uu ku banaystay dhiiggeena waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed inaan u xaqiijino maxamed mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeena annagoo sidaas og haddana go-aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha laakiin birihii baarlamaanka noo ballana arrinta la xiriirta asgarta waa sax waa naqaanaa magaciisana waa idin siinay adunkuna waad aragteen oo shalay baarlamaanka waa nala joogtaan haddaad ka fiirisaan arkiifkiina waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii la soo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad al-shabaab hoo la yaqaan hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhowaan ka soo galay al-shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabka soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahooda waa qoyan yihiin weli dadkaasaa loo soo diray baarlamaanka soomaaliyeed la dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha snaybariska annagoo intaas og waxaan ballan qaadaynaa maxamed mursalna u sheegaynaa bulshada soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan biri tegi doono baarlamaanka qoryana qaadamayno laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqado cadcad birina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii allaha uwadali ka raali noqdo wax allaalay wixii mas-uuliyadahoo meeshaas ka dhacana maxamed mursal ayaa mas-uuliyaddeeda kuwaad iyo labaad iyo saddexaadba qaaday sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dhareegsannahay extensionka loo raadinayo waa un ninka odaga ahee waqtigiisa dhammaaday xukun jacaylka u fadhiyay filla soomaaliya fikirkiisa uu ku shaqaynayo maxamed mursal fikirka uu ku shaqaynayo gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo abiy ee kuwarqi sida aada la socotaan adduunka cidda uu xiriir la leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo maalintii filla soomaaliya lagu wareejinayay dowladda soomaaliya adduunka oo dhan ay calaaqo la lahayd xiriir wanaagsan la lahayd maantana waxaan ku soo koobannahay abiy iyo kawarqi waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaada dabac ah doorasho ay ka maqleen biri ama biri dambe eidar wuxuu tegi doonaa adis ama asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin dalka soomaaliyeedna maslaxadi u ahayn wuxuu ka soo noqon doonaa isagoo dagaal diyaar u ah dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xunxun samayn doona adunkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaan laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaa soo idil inaynan annaga naga weecinaynin wadadii aan shalay ku taagnayn birina waa ku taagnaa doonaa waana kusii taagnaa doonaa waa maadsantihin